Gurmadka ololaha doorashada ee xisbiga kulmi ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Mowjadaha taageerayaasha xisbiga kulmi ayaa soo bandhigay cudud iyo codkoodii ugu badnaa isla markaana ugu miisaanka cuslaa. Kumanaan taageerayaasha xisbiga kulmi ee magaalada Oog ayaa wacdarihii ugu weynaa ka dhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar iyagoo isku soo baxay dadka iyo shariicada waaweyn ee magaalada Oog. Taageerayaasha xisbiga kulmi ayaa ku dhawaaqay halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxooda Muuse Biixi Cabdi waxay isku soo biyo shubteen meel fagaara inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno haddii aynu shaqayn weyno oo aynu codkeenna la seexanno xisbiga kulmiya soo bixi maayo haddii aynu codkeenna la seexan weyno xisbiga kulmiya wuu soo baxayaa. Dabaasha aynu soo wanday si fiican baynu ku soo gabagabayno nabadgelyaha aad iyo aad baan taa idinka mahad celinaya. Mid inagoo mucaarada ayaa codkeenna laynaga iibsan kari waay maantana inagoo maxaafida codkeenna cidinayga inay bisan kari mayso. Way banjareen soo maa maxaynu leenahay banjaru toddoba ciisaynu isdiiwaan gelinay kaarkii baynu qaadanay toddoba ciisaynu bannaanbaxaynoo dhoolatu samaynaynay maalin keliya lix ilaa lix baynu codka ku ridaynaa nabadgelyaynu u baahannahay iyo inaynu codka ku hubsanno nabadgelyadana innagaa ka mas-uulaa waa guulaysanayaaye waa inaynu codka ku hubsannaa xisbiga kulmi ee labada kalar leh inay ku faanayaan oo doonayaan oo idin leeyihiin dadka Oog baanu kaarka ka iibsanaynaa. Waa adi mise qof Oogaa kaarka laga iibsan karaa? Macid baa kaarkeeda iibin kartaa? Annagaa xaal idinka siinay hadalkaa ka soo yeedhay dadka waddaniyo Oog jooga ee yidhi codkii Oog baanu iibsanaynaa. Waxay naga xigta maalintii la codaynayay qof walba waxaa laga doonayaa inuu halkuu ku Oogaa kaarkiisi kala soo baxo. Ka lagu codaynayaa waa kaarka, ka guusha muujinaya waa kaarka, ka golaha lala imanayaana waa kaarka. Ugu dambeyntii waxaa halkaas hadal dheer ka jeediyey wasiirka dibuddejinta Cali Siciid Reegal oo meel fagaaraha kala hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga kulmiya ee isugu soo baxay magaalada Oog. Waxaynu u baahannahay meesha kulmiya loo calaamadinayo waxa jira dad aan waxna qorin waxna akhrin, ceebna ma aha qofku inaanu waxna qorin inaan waxna akhrin. Umadda kulmiyaha ku taalla waxaa dhici karta qof aan calaamadaba garanayni inuu yimaado ama qof indhalaba oo indhahabala, laakiin waxa bannaan qofkan waxba garanayn inuu yaahdo aniga kulmiya iyo calaamadii muraaqibiinteennibaa joogta, komishankii oo cadaalad ku shaqaynayaa jooga, waa lagu calaamadinayaa. Yaasin Baaldahab, Wararka Bulshada TV, magaalada Oog.